مناسبة قدر شرفتن يوكا قبصان تي هوتيل دولا يري عاصمة دو سومالي لان هرقيسة ايا نحر كدلوع ديد وهايدة سدي حلي غني لو بربر استاقي لها مشرحين تكالا ياسين حسن عبد الله يصيدو كالي مشرح اللبان عبد الله محمد روبلي كواسو كشرح عن قبل كمرودي جيح ونو ارديا دورا شدو كلافيلا يو اني قبصان تو كو يصدو كمي لبوكون يو كو بيا لباتن ونو كلا ارديا قولا ياشا ديغان كيو وكيلا دا عصيشي مناسبة داني ايا نحر كيدو هايدة سيدي اسكو حقو ريسان لهايين قد يدا فرصما اي اولا لها لبادن مشارع يدا مناسبة داني اي كسو قيب غلين بيشا اي لبادن حل لبان كسو جيدان غارها وحقارت كوايييل كا اقون يهن كا سلا الدين تا حل لبانا دا يسيدو كلا دان يرادا بيلها ديگا قبلا دا ساحل مرو دي جيح يسيدو كلا توغرير او اح بيلها اي كسو جيدان لبادن مشارع iyadoo munaasabadani ay dulucda ugu weynay hay'ad sidii xilligan loo dardargelin lahaa ololaha luxdan ee loo hayo labadan musharaxa ee ka sharaxa gobolka Murudi Jeex iyadoo sidoo kalena lagu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan gobolka Murudi Jeex saaxil iyo sidoo kale togdheer ee degta gobolkan Murudi Jeex sidii ay cududooda ay ugu taageeri lahaayeen labadan musharax waxaana bilowgii hore halkaas ka hadlay madax dhaqameed Sulaadeen Uqaal wax garad aqoonyahan siyaasiin iyo sidoo kale xildhibaano iyagu ku abtirsada beesha ay labadan xildhibaan ka soo jeedaan waxaan nuxurka hadalkooda ku bilaabnay sida tani ee keenna iyo qashafka keenna iyo qabiyadeenu waxa weeye waxa tan ku sheegaa way isugeen isugu soo isugeen horeyna u balanay horeyna iyo kuma tanin horeyna madax dibaad ku kalmay madax dibaad ana ku kamad in isugu muse waa laba kursi oo hadaysa isugu soo yahay laba kursi isugu soo ku sabraha ayu baan leeyahay isugu soo tabaki ka baxay oo bakay leeyahay لماذا يحلمان لقاقبتا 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 ودي يجرون أعود كيلا يبقال كيلا يوحوا يتمشيه يهوشيه أيوبا بلاد هو تبسوسي الله قبل كمرودي تيه يدك مدى هرقيسة لبن نباء وقشرحان عيسى موسى لبن كرسينا كرسي محمودنا ماها كرسي عيسى موسى قلبيننا ماها كراس عيسى موسى أدمي أي ود الله يهين أي ما في عيسى ود الله يهين أي ما في عيسى ود الله يهين ويا ولا ليل ده هذا ما قصير ملارين محمود لا بقى ربوي هاي ورم ما قاعدة مثل روتي ما قاوش رادين بال عرري أو ده هو الله عليه عليه تشرين أنا ورجل السعودية بانها markii hore marka loo gaaday inaannu waxna doonahaynin inaannu waxna doonahaynin u jeedadiinu seesano inuu ku baayacatamo baayacadiina waxba u goon weyday raasamaalkiisu imika wuxuu yeynay maxamuud jibriil maxamuud jibriil u baabiyo oo uu jibriil iyo uu tajabiyo ayuu doonayaa maxamuud jibriilna arrika uu ka tashaday tajabintaasuna walaalay ninka maanta ciise muuse ninka cod naga siiya ee codi naga siiya nin wax doonaya maahe waa codi naga lumay ee midna uu inooga sharaxan yahay golaha baarlamaanka amba golaha wakiilada midna golaha dagaalka inooga sharaxan yahay ee golaha baarlamaanka inooga sharaxan yahay yaasiin xasan cabdullaahi istaag midna golaha deegaanka ee Hargeysa uu nooga sharaxay yahay Cabdullaahi Maxamed Roble istaag walaalayaal labada nin ee labada musharax hadaanu nahay Maxamuud Jibriil iyaga oo musharaxiintiina ay yihiin Ciise Muuse oo dhan hadana reer ahaan haday anaga naga soo jeedaan heebaanta hoose labada nin baanu idii soo gudbinay horta naga gudooma ujeedadu baan binixinaya shirkan inuu qabannay oo inaga isla qaadanay waan inuu ku heshiinay laakiin shirkan wuxuu daba socdaan farsamadii waan ilaan hadalkii hore waan isla qaadanay technically baa loo dhaadacaya maanta waxa uu war 4 dumar ha iyo 4 nin jil waliba ka soo jeedeen nala wada lahaa campaign-kan umbaanu isu qorayna maanta ujeedada fadhiga intaas umbaa maanta aad baa u mahadsantiin
وانا شرفتين انا اقول هذا شرفنا ويدو عيننا طلبين ونهاي ان هرتو واسو الاكثر كل اللبادين انو يالنا او اسمو ده فرصة ما يسان واجبه ان وانا كما اتلتين وقت هنا وعيديني انا انو كلنا ادي لقيتك الى حوش الله نقا وواجبه وإلى برعو إلى يبربرا أي الله كلا يعيا هدي الله يدي أنا أبو هل قضبان لسو والدي كيريا وفي عندي لو جل إن لو إيقا وواجب سيانا وحبه إنو قلوني آدي آد مدين سود ويني خارج كنو وإن دا ويني أو وحن لينا هاي إلا هاي نانو ينقو كشفين لبداح اللبان innaga waa qabiila dhan ilaahayna barnaana ilaahow naga aqbal taas way ga duco midna way ga dardaarano odayaashii hore anaga ahaayee siyaasadda ku soo jiri jiray waxay ilaahdeen markuu reerku isbarbar yaaco inta waxeegtaan halka dhow ku rida saddex xafladood bay aanu qabanay labadii hore de araarad bay ahay tanina gunaanadkii weeyey ujeedadeeda waa la garanaya wa finalkii u dambeeyay finalkii u dambeeyay hadaan ka waramo maxamed ciise bari odayaalka loo iga waawayn ba hadlay diyaar baa leedii yahay wax la tahri waayo ama suuroobi waay mooyaane codka halka ku haray in la idisiyo diyaar baa loo yeelay isku ma qilaafin waxaan la isku qilaafsanayn sidoo birqaabiyadu tolka ceeb u geysan mayne waa noo simantiine sidii aanu ugu kala horeysan inaanu wixidiin siino waa dhaqaajintii shaqadu waxay bilaabmaysaa 22 ama 22 waqtigaas aan meel walba la maraya dadka aanu idinku soo xilayna taa halkaasan hadaba ku dhaafaya halka laba halkaasa xagga wakiilada iyo lix berbera insha Allah iyo mid halkana sagaalkaasan qorsheeyay horta anigu markii hore Ilaahay ha inooga dhigo wakiilada in sagaalkaasi maadaan berigi hore todoba yimi inoogu duceeyay in sagaalkaasi horta halka yimaadaan waxaanu balan qaadaynaa oo anu kay daraysan reerkeygi mar roo soo duwan galiiba waraaqahayga iyo tiradeeda oo aan haystaa cidda baan u noqonaynaa ma jirtee waa diyaar arrinkan waxaan leeyahay uu warbaahinta tismooyinka halka koobo si aan isku imaato kuwidi ku dheeraan meel kooban lagu soo ururiyo een xaafadaha ay dad badan inaga degayaan hoos u yeegina waxa kamida xaafada la yiraahdo Isha Boorama een Axmed laga xoo kale een xafada la badac soo ku filaxsanahay xafadaan garanayna oo isla garanayna marka kulay Saciid iyo Cabdullaahi waxa siin doonaa talooyin badan oo waana kala shaqeynaya anuu dadka Hargeysa ka duwan gashan baanay arinka naga codsatay 100kiiba 100 ayaanu idinku barbar taaganahay 100kiiba 100 baanu idin la shaqeynayna cidiidan la shaqeynaysana baanu idin soo magaranaysa waanu idin soo gudbinayna aanu joognay Ciise Muuse Galbeed ay bari baanu hayn Ciise Muuse bari ci dambana waa joogi anuu halkan waxaan u arkaa maanta inay tahay ilaahay ka dhige caleema saarkii lagu caleema saarayay inamada tan ayaan taa u arkaa ee uma arko waxu doondoon taasina waa taa awe waxa halkan la isugu yimi waxaana asna loo sheegay ma inay ragina waa garanaya hore inta wax isugu sheegnayna xaflada hore isugu nimi oo inu ballanno arrinkeena aynu meel dhigane iyo kale halkii buu yaala halkii laga ma qaadin de kama ina qaadin halkii hadaynu nahay Ciise Muuse hadaaga Ciise Muuse halkan ku soo haraya waxa berbera ugu guuraya mooye waxa halkan ku soo haraya ballankii aynu hore ballanay deen xoojinu kabe kabeedii munaasibada qada sharaftan ee taageerada lagu muujinayo labadan musharax waxa halkaas ka hadlay musharax dhiban Cabdullaahi Maxamed Rooblo oo isagu u mahadceliyay dadkii ka soo qayb galay munaasibada qada sharaftan isla markaasina taageeray waxaan yiri koowaad halka waxaan mahadnaq ballaaran ugu jeedinayaa tolweynaha Ciise Muuse dalyarta odayaasha wax garadka waxaan leeyahay waad mahadsantiin 100kiiba 100 intay ka badan boodh ka fidiyaa Real iyo Madrid waad mahadsantiin markii labaad iyo markii kowaad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oo Khalid Yusuf Hassan fantastic television ka Real Hargeysa.